anigu xataa wadamada nagu meersanyo iyo wadamada kale ee amba carabta ha noqoto amba afrikaanka wadamada dariskeena ha noqoto shaqadoodii way dhib yaraatay, waayo inagaa la isku keen jiray. Shaqadii aan awal wada qabsan jirnayn rabnay wax weyn inaan keenno, waxaan ku bedelay shaqo ah inaan inagu waxa carabta khaliijku doonaysa u qabanno, waxa addisabi doonaysa inaan u qabanno, waxa nairobi doonayso inaan qabanno, inagaa la isku keen jiray. Way marka haddii marka dalalkii shisheeye ee danta kaalahaa ee maanta laga yaabi lahaa inay qarannimada iyo midnimada Soomaalidu dhibaato ku tahay, aysan qarash iyo xoolaba uga baxay inay haystaan dad Soomaaliya oo midnimada diidan, dad Soomaaliya oo dalkoodii qaribaya, dad Soomaaliya oo danaha iyagu lahaayeen ee xoolaha ku bixin lahaayeen u sameynaya, xaggee Soomaalidu ku dambayn doontaa marka? Waa su-aal fiican wey. Haddaan trajectory-ga aan ku soconno hadda, halka aan ku soconno, haddaan ku sii soconno maybe 10 ama 20 sano kale, ma huba inay jirayso waxa. Dad Soomaaliya wuu jiri doonaa, dhul Soomaali leedahayna way jiri doontaa, laakiin dowlad Soomaaliya iyo dad Soomaaliya oo ishaysta oo meel wada socda inay jiri doonaan uma malaynayo. Waa haddaan wax laga bedelin qaabkan ku soconno. Waxaan wax uga bedeli karnaa waxa weeye, horta waxbaa weliba south-ka ku badan oo aan ku yar Puntland, aadna ugu sii yar Somaliland, laakiin waxaan la yidhaha south central aad ugu sii badan dependency-ga international-ka. Aad caalamka lagu tiirsan yahay, weliba tiirsanin un maaha, waa la iskuwada baahan yahay caalamka. Waxbunbay ka rabaan. Maxay tidhaha Soomaalidu duqsigu meesha xun, dantiisu ugu jiraa. Kuwan intay ka yimaadaan dibadda gaalada ee imanaya Soomaaliya, adiga keliya uun dan kaamala, iyaguna dantooda ayaa ku jirta, amba caraba hadaan amba Soomaaliya hadaan. Laakiin mar wal oo wax dhacaan oo amba dhibaato timaado, south-ka waxaad maqlaysaa international community. Maantaan joognaa halkii, maxaa uga baahnaa international community? Impact haddaad eegto international community, waxay noo qaban karayeen, way noo qabteen, waxay noo hadhay waxa weeye intaan inagu qabsan lahayn. Marka si looga baxo dhibaatadan waxa weeye inaan inagu wada tashanno oon ayatinkeenna ka tashanno. We can be poor, waa sabool waan ahaan karnaa, laakiin ma noqon karno dad aan waxba kala garanayn oo maskaxdu ku yar tahay. Amba jaadku bedelay, amba dagaalku bedelay, dhibaatooyinkaasi way wada jiraan, laakiin ma noqon karno. Mushkiladda marka ma waxaan dhihi karnaa marka dhinac la eego, koonfurta waxay ugu badan tahay gaar ahaan caasimada la xalinlayo hay 30 sano, masna madaxa laga dilaa. Xamar hadday nabad noqoto, Soomaaliya waa nabad. Xamar hadday colaad ka jirto ee ammaan darada ka jirtana, Soomaaliya ma jirto. Gobol kasta nabad ha laga dhigo, si kasta ha la yeelo, mushkiladda Soomaaliya ee taagan xamar ee la xalin la'yahay maxay tahay? Anigu markaan Mareykan joogay, waxaan maqli jiray ajnabi ayaa dadka Soomaalida ku dhex jira oo waxaanoo dhibaataa samaynayo, waad akhrin kartaa wax walba, laakiin uma haysan waxaan arkay. Markaan imey xamar, anu xamar waxaan imey 2002 Hargeysaan tegay, haddana xamar Soomaaliya ilaa intaa waxaan ka maqnaa, maybe 4 sanaan ka maqnaa, weligay uma haysan sida laynoogu dhex jiro in laynoogu dhex jiray. Sababaha maxaad aragtay? I don't think inaan keligeen tashanaba anymore. Taladii dad kale gacanta ugu jirtaa. Mar horaanan siinay, umana baahnaa inay shaqo badan qabtaan dadka aan doonayn inay Soomaaliya hagaagto, waayo dad badan baa u shaqeeya. Weliba dadka ma aha uun madaxda keliya, dadka suuqa jooga, dadka ani adigoo kale lamid ee diaspora ka yimi, dadka haddii ilaahay kuu roon yahay le tacliim baan leenahay, dadkii laga filaayay inay dadka Soomaalida isku keenaan, khaasatan wixii ka weyn 4 jir, aad baa loo dhexgalay.
dadka qaar xitaa danaha shaqooyinka ay qabanayaan cid uu qabanayaan ma yaqaanaan soomaali marka la eego sax weyn meelo badan ay ka shaqeeyaan maya hadaba ay bil mathal waxaad ka shaqeysaa xafiiska ra-iisul wasaaraha amba waxaad ka shaqeysaa xafiiska madaxweynaha regionka lacagtaadana waxaad bixisaa norway amba switzerland magaca qurxan waa lagu bixiyo waxaa lagu yiri waa advisor advisor baa tahay humans had iyo jeer waxaan daacad u nahay meesha bariiskeennu ka yimaado soomaaliduna kama duwana dadka kale wixii kalena secondary buu markaa ayuu noqonayaa dowladdu markay burburtaa marka waxaa soo dhan la arkay waxaa ka mid ah shabaab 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 caruurteedii meel kale kama iman maskaxkale ku shaqaynayaan waxaan ku gaarayaa natiijo intaan saaka soo toosay baan baxayaa waxaan rabaa inaan dilo as many as possible oo diinta islaamkaan u shaqaynayaa waa wax cusub wey waa maskax cusub waa maskax cusub oo aan hagaagsanayn weeyaan marka xaalada aan ku jirno waa wax laga quusto wey weli ma ka fakartay weligaana ma ka shakisay businesska meeshan ka socda xamar inuu yahay mid sirdoon iyo wax ku lug horta sideedaba intaa waddana yani markaan dowladda u shaqaynayay aan tegay waddan haddaad ka soo qaado waddan walba adduunka inuu waddanka kale ka haysto file waddan fileka soomaalidu gacanta civilianska amba arrimaha dibadda uu ku jiraa ma jirtaba waa sirdoonka filka soomaaliya kama hadli karo aniga bilmathal waddamada waaweyn ee ingiriiska iyo maraykanka iyo laakiin waddamada carabta iyo waddamada anjaarkana wajis kuwa influenceka ugu weyn laynoo soo mariyo amba iyagu wada wanaag iyo xumaanba malafka soomaaliya wuxuu yaallaa wuxuu yaallaa sirdoonku yaalla mana ahan wax soo aada u cusub waayo waddamada ku jira dhibaatada oo dhan waxaa laga yaabaa processku inuu sidaa yahay laakiin innaga wuu sii dheeraaday example ruwanda soddonka sanaan dagaalamaynay inta ruwanda ka dhimatay 2 months iyo inta innaga inaga dhimatay weligood isma soo gaadayaan laakiin way ka baxeen pain xun bay galeen oo aad arrin u xun laakiin dhaqsa uga baxeen innaguna pain baan galay xun laakiin waxaan ku tashanay inaan ku sii jirno koomadaas waayo ma odhan karno waa nalagu sameeyey innagaa samaynaa arrinta ruwanda marka la eego tutsiga iyo hutuga laba qowmiyad oo kala duwan oo waxaa keenay inay aada isku laayaanna waa kala duwanaanshaha marka soomaalidu waa hal dad marka la eego ruwandana xalka waxaa keenay dadkii laga adkaaday la baabi'iyey sax ayaa xalka keenay oo door biday inay waddankooda dhisaan waa tutsiga oo niman yar ah soomaaliya taasaa la leeyahay soo maaha waa la leeyahay xataa waxaa la ogol yahay inkastoo cid wax tirisaba soomaaliyaan la garanay waayo anuma garanayo sida dadka loogu yeedho jereer weyn looga badan yahay ma aqaano oo dadka kaloo la degani uga badanyahaddaad riijamada iskuwada dirto qolo walba intay sheeganaysaa ad waxaan gaadaynaaba soddon milyan maada suu toogayso marka waxaa la ogol yahayba kuwa sheeganaya inay badan yihiin oo economic powerna haysta ee qorigana haysta bal inay wax dhisaan kuwii baa lagu kari lahaa inaaka ruwanda kuwii laga adkaaday laga adkaaday wax dhiseen arrin kalena waa muhiim way soomaaliya way baabaaday completely meeshay doonaysaa nobody is responsible for it taasaa mushkilad weynaa waxaas dhacay oo odaydhintay ugu dhegay ahaa soddon sano wixii dhacayo cid kaloo mas-uuliyadeeda qaadan lamahayo
قف اي سي جي دلقي اي سي سي دلقي انا لما هي ظالمينتنا دوا لو جيدا تدكي واحد البيو نو وجو وا لو دجوغا ذس از ا بروبلم واحد هو هويا واحد اسلامي مدا يو سومالي مدا يددني مدا با كو خلد واي سيده marka dadka dadku inay la noolaadaan loo aqbalay ay wali taliyaan qarkood oo maxaa u sababa marka ma iyaga dadka kala ka badan ba inta dambiga geysataa badan yahay waxa uu soo baqbiyaadada qabiyaadada iyo economic power ma saw sababa waxa qabiyaadada bakse sababu tah waxa u tahay waxa weeyii in aad arkay waxa uu ma sameeyay شهادة زور مرقات بينانا ونغنية مرقات بينانا ونغنية وعلا إن كومي لبا تنم با حكومي جري ودنك ملكو سياد برنجوغي وحكو سوى بيرين بوقو العالكالي سبسيفيك جروب با اللي يدوات عنتهين وعلا كعانكو هدو حما ودباتك يستي سيدة لقور قبرنا وابطا عدد دباتين وقيستي لكن قبيلة اللوكلة سارك قبيلة اللوكلة سارك رقي دنبي قاق قلي قاركود قبيلة دي غوستك قلي ويجوغان inta dimatay ma hayna inta kala dhani way way joogan marka waligii dibku u soconaya marka saw fakaraya of course marka kuwi ka dambeeyeen sidii umba u dhacday kuwi ka sii dambeeyeen sidii umba u dhacday si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxan noolaato oo dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad ku kumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha noolaato taageeradii wax weyn bay noo tahay مع السلامة.